duurjoogtu waa qaarinta badan guurguurka noloshoodu uu ku xidhan yahay hadba halka ay khayraadku baaqi ku sii yihiin. Qaaradda Afrika waxay ka mid tahay meelaha ay ku siyaadhsan yihiin duurjoogta ugu badani. Marka laga hadlayo qaaradda Afrika, waxaa lagu magacaabaa halkan Etasha, waxaana ku taala koonfur galbeed qaaradda Afrika. Waxaa macquula inay halkani fog tahay, sidoo kalena aanay dad badani gaadhin. Aanay tahay meel furan oo dhul furan ah, halkaas oo biyaha iyo khayraadku lagu hirdamo noloshuna ay adag tahay. Natasha waa meel dhul daaqsimeed ah, waa meel geedo badan cawskuna uu ku badan yahay, sidoo kalena kaymiley ah. Dhexdeeda waxaa ku taala goob lagu magacaabo harada qalalan ee Atasha. Waa meel inta badan sanadkoo dhan bilaabiya, waa 2000 oo mayl oo isku wareega, waxaana ku nool. Bicidka ugu badan waa koonfur galbeed qaaradda tan Afrika, waa dalka Namibia. Sidoo kalena waxaa ku yaala godad biyaa halkaas oo inta badan xayawaanada u suurta geliya inay ku sii noolaadaan. Sidoo kalena waa meelaha inta badan ku nool yihiin xayawaanada ugu tirada badan qaaradda tan dihin ee Afrika. Dhul-daaqsimeedkan quruxda badan ee Atasha, midkaas oo ku yaala koonfur galbeed qaaradda Afrika, waxay haatan u muuqataa abaartii dabada dheereed inay ku dhowdahay gebogebo, sida laga akhrisan karo jawiga iyo dabaylaha dhaadheer kuwaasoo inta badan hogaamiya ama horsocod u ah waqtiyada gugii. Waxaana maalmaha ka mid soo curtay daruuro waaweyn. Waxay bilaabeen biyaha xareed inay soo buuxiyaan halkani dooxooyinka iyo guud ahaan dhulka oo dhan.
waxa uu soconayaa roobka gugu 3 bilood sida caadiga ah, halkanina waxay isu beddelaysaa meel jidaan ama hara. Waxaa si kadiisa uga soo muuqanaya halkani malaayiin kaluun ah. Shimbiruhu waxay isaga imanayaan gees walba si ay midkani u cunaan, halka uu jiilaalkii isku qarayo ciidda aadka u fog, halkaas qoyaanku uu ku sii yahay baaqi. Iminkana wuxuu cunto u noqonayaa shimbiraha. Waxay dooxadani ataasha isu beddeshay hare aad u weyn 50 mayl oo isku wareega oo biyo fadhiyaan, halka ay hoos u qodan tahay qiyaas ahaan 2 feet. Waa tayib. Daadadka milicayay, roobabka xaaday iyo sidoo kale ciidda biyaha nuugaysa waxay ka soo saartay halkani doog. Sidoo kale kuwa lab eraha ayaa ku heesay iyagoo u heelan inay saartaan koodhadiga. Dibiyada lab eraha ayaa halkan isugu soo ururaya, waxay isku dilayaan oo isku waajahayaan, iskuna haystaan fursadda loo haysto in la saarto midadhadiga. Waxay u tahay la yaab iyo wax ku cusub kuwa yaryar ee libaaxa. Waa waxaanay aqoon u lahayn waa markii ugu horreysay ay arkayaan rah midkaas oo aanay hore u arag. Sababtu waxay tahay abaaro daba dheeraaday ayaa guud ahaanba noloshooda ay ku qaateen intay joogeen kownkani. Mm-hmm.